وحان وأرضية وأرضية دكسية ذوقادة إيمان أقن قرر صلاة الكيجة أنفعي إيمان أقن قرر صلاة الكيجة أنفعي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسكو سو نوقد وناكسن ان كولا وناكسن أرضية ان waxaanu dib u bilaabi doonaa casharadii go'doonku inaga dhacay xamnada darteed waa maadadii history-ga waa class form 2 weeyaan hadaynu bilowno een xisadeena waxaanu hore u soo qaadanay een qarnigii 14aad 14th century qarnigii 14aad ilaa qarnigii 16aad aynu ka soo sheekeynay oo aynu soo sharaxaynay Portuguese-ku sidoo Afrika uu ku soo galay Afrika sidoo ku soo galay oo ku hantiyay xeebaha Afrika waliba xeebaha bariga Afrika marka la yiraahdo aynu ka soo sheekeynay waxa kale aynu ka soo sheekeynay sababihii the reasons for the coming of the Portuguese sababihii uu Portuguese-ku u yimid Afrika xeebaheega uu gacanta ugu dhigay iyo waxyaabaha u fudeydiyay inuu gacanta ku dhigo Portuguese-ku qarnigii 14aad ilaa qarnigii 16aad qaarada Afrika ilaa Europe way hadaba maanta waxaan qaadanaynaa casharka inoogu xiga casharadaas oo ciwaankiisu yahay The Decline of the Portuguese Rule dhicitaankii ama burburkii awooddii Portuguese-ku uu ku lahaa qaarada Afrika siiba xeebaha Afrikada bari way The decline of the Portuguese dhicitaankii uu dhacay Portuguese-ki awoodiisa ay meesha ka baxday rule ama sharciyiisa uu meesha uu ka baxay was facilitated waxa fudeydiyay oo u sahlay Portuguese-ku inuu ka baxo qaarada Afrika awoodiisuna ay daciifto waxa kamida by the number of internal and external arrimo isaga gudhiisa internal gudhiisa kaga yimid aan external iyo waxyaabo dibadda kaga yimid saddexda labada arimood baa sababay inuu Portuguese-ku uu ka baxo qaarada Afrika qarnigii 14aad ilaa qarnigii 16aad inta u dhaxaysa factors waa waxyaabihii ama qodobadii keenay inuu Portuguese-ku qaarada dib uga noqdo external and internal and external factor way number 1 qodobadii waxa ay noqdeen shantan qodob baa sababay inuu Portuguese-ku uu ka baxo qaarada Afrika ama uu ku guul dareysto kadib 200 sanadood oo xiriir uu xukumeeyay qaarada Afrika intii u dhaxaysay qarnigii 14aad ilaa qarnigii 16aad. Lambar 1 qodobka koowaad ee koosgareeyay ama sababay inuu Portuguese-ku qaarada Afrika uu iskaga tago waxay ahayd The Portugal was a small country. Portuguese-ka laftigiisu wuxuu ahaa dawlad yar bay ahaayeen. With a small population, dadkeeguna ay yaraayeen. Maadaama dawlad yar ay ahayd, dadka Portuguese-kuna ay yaraayeen. Taas waxay koosgareysay inuu maamuli kari waayo dhulkii faraha badnaa ee Afrika iyo qaarada Yurubba. She was unable to supply. Waxa kale oo awoodi waayay enough men inuu helo rag ku filan oo boqortooyada difaaca oo madax ah ama rag dagaalyahanna u dagaalama. ay waayay maadaama ay ahaayeen dad trial dad tiradood yar tahay dadka Portuguese-ku administrator for man administrator ayu waayay rag maamula oo gobolada u magacaabo ayu waayay maadaama oo ay yaraayeen dadkii Portuguese-ku qodobka labaad few officials ba jiray saraakiil xoogaa ba jiray oo marka Portuguese saraakiil Portuguese jiray oo qaarada Afrika xukumi jiray ayaa jira saraakiishaas baa waxay noqdeen qaar aan u nixin dadka ay xukumayaan waxa kale noqdeen qaar musuqmaasuqa dawladda musuqmaasuqa khasnada dawladda si fudud lacagta uga baxa waxa kale noqdeen dad axmaqiina why the few officials they had on the east africa in the east coast africa dadkii niman madax ah oo officials oo saraakiila oo xukumeeyay qaarada afrika gaar ahaan dhul xeebadka East Coast Africa bariga Afrika xeebahooga ayay xukumi jireen African were also sidoo kale waxay ahaayeen corrupt qaar corruption sameeya oo khasnada dawladda kala baxa hantida oo dhaca greedy ayay ahaayeen qaar cir waaweyn oo hantida aad u booba ayay ahaayeen ruthless bay ahaayeen qaar axmaqiina
oo dadka ay xukumaan aan u naxariisan aan u naxariisan oo qof oo dadka ciqaaba dadkana aad u dhiba ay ahaayeen qodobkaas wuxuu kooskareeyay in Portugiiska uu ka baxo Afrika uu isaga tago dalkiisa uu ku noqdo qodobka saddexaad with the decline of trade Portugal waxa hoos u dhacay ganacsigii uu la lahaa wadamada kale ama qaaradaha kale ganacsigu uu la lahaa Portugiisku qarnigii 14aad iyo qarnigii 16aad baynu ka sheekeynayna waxay kooskareysayna inuu Portugiisku uu ka baxo qaarada Afrika lost revenue ba kalumay dakhli far badan ba kalumay ayaa kalumay and therefore had adequate waxaanay heli waayeen finances dhaqaale ku filan oo ay dawladdu iyo askarta iyo militarygiba ay siiyaan dawlad difaaci ayay waayeen to meet administrator cost ayna kala kulmeen dadkii maamulada xeebta xukumi jiray ee lacagta iyo dakhliga soo gelin jiray hantidii ay soo celin jireen ama cashuurtu ay soo celin jireen dakhligii ay soo gelin jireen dawladda ayaa yaraaday taasa waxa ka hoosgareysa marka in dawladdiina bilaa dakhli noqoto ciidankiina loo waayo dakhli la siiyo mushaar la siiyo militarygii loo waayo hanti taas waxa ka hoosgareysa marka inuu Portugiisku uu ka baxo Afrika uu isaga tago qodobka afraad haddii ku soo noqono as the result of their ruthless natiijadii ka dhalatay ruthless ruthless waxa ay ku soo macneeyay ruthless ahmaqnimo natiijadii ka dhalatay the ruthless rule sharciyi ahmaqnimada ahaa ee uu Portugiisku ku xukumi jiray qaarada bariga Afrikada bari uu ku xukumi jiray qarnigii 14aad iyo 16aad natiijadan ba ka dhalatay the people become dadkii afrikaanku waxay noqdeen hostile qaar cadaawad u qaba oo naceeb ayay noqdeen Portugiiska hostile bay noqdeen qaar cadaawad u qaba iyo naceeb u qaba dawladdii Portugiiska and there were constant taasina waxay si joogta u bulowday constant taasina waxay si joogta u bulowday rebellions jabhado ayay bilaabeen jabhadahaas oo lagu afgambinayo dawladdii Portugiiska ee ka talin jirtay qaarada Afrika qarnigii 14aad ilaa intii u dhaxaysay qarnigii 16aad qodobka shanaad the Persian and Turkish nimankii Persianka ahaa Persian waxa la waa dadka Iran iyo ku nool wadamada bariga dhexe ayay ku nool yihiin the Persians oo markaa ayagu muslimiin ahaa the Persians dadkii Persianka ahaa aan Turki iyo dadkii Turkida ahaa assisted ayaa waxay taageereen waa qodobkii waxaynu marinaa qodobkii shanaad baynu marinaa the Persians dadkii Persianka ahaa aan Turki iyo dadkii Turkida ahaa assisted waxa ay taageereen ama ay u hiiliyeen the coastal people dadkii xeebaha joogay ee dawladda Portugiisku ay ku haysay cadaawada iyo dilka iyo dibka ay ku haysay ayay taageereen the Persians and Turkish Persianki dadkii Persianka aan assisted waxay taageereen the coastal people dadkii xeebaha in rebellion say kacdoona ay ugu bilaabaan rebellion waxa la dhahdaa waa in jabhada lagu bilaabo dawlad marka had degan oo shaqeynaysa against Portugal oo Portugiiska ka soo horjeeda halka waxaan ku soo qaadanay the decline of the Portuguese waxyaabihii coast gareeyay inuu Portugiisku uu dhaco Portugiiskaas oo xukumeeyay qaarada Afrika waliba bariga Afrika awood ku lahaa ee dhul xeebadka bariga Afrika awood ku lahaa dhicitaanka uu dhacay ayaynu soo qaadanay maanta shanta qodob ayaynu ku soo koobnay okay waxaan markaa isku day doonaa cashir dambe iyo kulan dambe inaan qaadan doono insha Allah halkaas baan ku joojinaynaa maanta cashirka